فيانك حسبيغا معارض كي وداني محمد فارع عبدي واي وهليان مسؤولين تقبل كودل حسبيغا معارض كي وداني ايام انتا حرون تدحى حسبيغا معارض كي وداني مقالة بور ما كسو دوي اسكدوي هوري وسارد دقا ناسيغا قبل كسلل عبدي عمر عراكته ايو ناصر عبدو كتير سنة قولها دحى حسبيغا كلمية او دوان اسكا عسيلي مسؤولين تن مانتا لغو سو دوي حفيسكا حسبيغا معارض كي وداني مقالة بور ما ايا سير رسمية وغو بيري حسبيغا معارض كي وداني مسؤولين تكلا دوان حسبيغا معارض كي وداني قبل قوضل ايا افيانكا حسبيغا او هذا الكيسكا كلا دنبي ايا مسؤولين تني كو سو دوي حسبيغا وحان هذا اللذو دي كميدها وحان هالكن وحرونتا قبل كا اوضل حسبيغا وداني حرونتي اسم قالة بور ما ما أنت السر الرسمي يقول سدوي إن سدوي هو رأي وسارد دجال عسى جوبل كسلل أن عبد عمر عراقته هي ناصر عبدو أقول هذا كل مية كتر سنة وسكع سليم مدن حلاس عسى مجيء ميسان لو سدوي إن حس بيجار جدا شعب كي وضني حلال يقول سدوي هذا حنوبا نعود دينا وحنوبا نتاجر دينا وحن يقول سدوي إن يا مر لبعض يا مر صدحاب با إن يقول سدوي تان حس بيجود كوكورين دين ديك عصب تردر عصب تاجر عصب iy energy cusub soo dhawaadaan ilaahay dalku isbeddel buu dhaqaaqay doorasho waxaanu xarunta dhexe xisbiga wadan ee gobolka wadan ku soo dhaweeyna Cabdi Fattaax Uraagte isku duwii hore wasaaradda ganacsiga ee gobolka Salan iyo golaha dhexe xisbiyahan xisbiga kulmiye muddo dheer golaha dhexe ka soo tirsanaa Naasir Cabdo Umar oo maanta go'aansaday inay si rasmi ah ugu soo biiraan xisbiga rajada shacabka Soomaaliland ee wadan Cabdi Fattaax iyo Naasir waxaan ku soo dhaweynaa xisbi la wada leeyahay xisbi lagu soo kala horeeyay laakiin aan la kala lahayn xisbi uu taagan midnimada dalka iyo wada jirka iyo walaalinta shacabiga Soomaaliland ee uu kala yirdheeyay xisbiga gabalkiisu dhacay ee kulmiye Cabdi Fattaax iyo Cabdi Naasir waxay saameyn ku leeyihiin deegaanadooda waxayna cod aqlabiyad badan ka keeni doonaan deegaanadooda waana niman ka soo jeeda galbeedka Boorama insha Allah waxaan rajaynaynaa إن حسب قديق عصب يدردر حوق لك سوك الديان قول الله صلى الله عليه وسلم عبد الفتاح يا ناصر وانصور دوين يا مركة هوري كل يسبدل كا يبد بانين تسومال لان بيقايب كان نغدين مانتا متنا تاريخ دو تهي أفري طبان كبشي سديداد لبدا كون يافري لاواتان كا وحاوي دمانتين وحا نوولا تاغن نا إنا ندل كان بدبادينو باري واكا لوغي هما تالكا يمرايسو قلبادنا إنا كبدبادينو إن سومالان حافظة كلا النقطة أي كلا جوجودا تاسن دمانت نقول التاجن هاي وحن صور دوينا يا إنما دا مانت يسبدل كم من نقطة دانا يا إن أي متغا ندل كبد باريان دت كبد باريان ولا ليان مانت دت كوي كلا إرلوبين وحد دح تاجني تدبر السنة أدم به خلاف كي دور شدي هرا إلا حد أبوران أو تاجن وح أول لو واي إن لك لب متنا لي ولا ليو كعمل الله يسكت صار لها جاجيو واي حكومة دي بقى مالك استوى باق حق يصير نبر حق يس على سود وين أنا مسؤولين تعصب هلك تشوجا عدفتاع وراكته الناصر عبدو عدفتاعو هاي سكدوي جو بالكسلل مسؤول غرك وسول شقيب وها مسؤول أقام بدن ولا ويان dadka imka talada haya iyo xukuumada iyo shaqada ya qaabka ay umadan dhibaatooyinka ugu geysay shaqo xumada ay umadan runtii ay baday ninka soo hoos shaqeeyay waa rag badan oo imka isla saaxada siyaasada soo gashaan isagoo isku duwaar wuxuu soo ogaaday inaan mas'uuliyadda umadan qaadi karin dadkaasi waa ku maasan yahay inuu gurbadka qayb ka yahay gobolka awdal oo Soomaaliland ugu gurmanayo lagagana suulinayo xisbiga kulmiyaha talada haya waxaa kala soo dhaweynaya walaalkay Naasir Cabdo oo golaha dhexe kulmiye ka mid ahaa hasleeyay waayay aragnimo ugu filan tahay oo xare qaniin meedhan uu ka soo shaqeeyay oo ay ku badan tahay ama casharada laga dhaxlaa ay tahay in Soomaaliland la kala qaybiyo loo kala abtiriyo dadka siyaasadda doonaya ka qaan gaadhaana kuma sii jiri karaan tababarka xun ee halkaa laga wado runtii waa ku baahsan inuu ka soo digo rogto waa ku baahsan inuu yiraahdo Soomaaliland la xajala ka qabo waa ku baahsan inuu isbeddelka qayb ka ahaado labada mas'uulba waa soo dhaweynaya xisbahan anoo afku hadlay gudoomiyaha xisbiga wadani xirsi Cali Haaji Xasan waxa la soo dhawaada xisbahan waxa uu soconaa Soomaaliland sir isugu soo celin lahayn u walaalayn lahayn horumarkiisii iyo midnimadiisii iyo inuu qaran kara qayb ka noqdo
qaaradaha adduunka ama dalalka afrika gaar ahaana bariga afrika inuu ku soo biiro sidii looga shaqeyn lahaa xisbigeena ku hawlan yahay runtii waxaan u urursadaa qofba qofku ka shaqsiyad wanaagsan yahay qofba qofku ka haldoorsan yahay qofba qofku ka lexjeclo badan yahay qofba qofku ka aqoon badan yahay ma urursado sida kulmiye qofba qofku ka liito iyo qofba qofku ka cay badan yahay iyo qofba qof baahidiisa caloosha ay aad u badan tahay horaa waxaa loo yidhi nin baahri goob maaha kulmiyo waxa ku badan inta aan goob tahay waayo baahi badan baa dhexdeeda taalla dadka had iyo jeer hadlee saaxadda inagu wareeriyeena dadka caloosha ka xortaa maaha dadka goobtaana runtii maaha waxaan leenahay walaalada soo dhawaada shaqo weyn baa noo taalla gobolka waa soo wada raacay inta hadhe ee koobanna maalmaha way soo geli doonaan xisbiga iyagaana soo dhaweyn doona cabdifataax iyo naasir iyaga soo dhaweyn doona geestooda labadan mas-uul ee kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee wadani oo hadalka qaatay ayaa waxa ay tilmaameen anigoo magacaygu yahay cabdi cumar curaagte ahna iskuduwii hore wasaaradda ganacsiga dalxiiska ee gobolka salal waxa aan maanta oo ay taariikhdu tahay 4/14 bishii 8/2024 aan go'aansaday markii aan tala badsaday deegaankayga aan la tashaday aan soo maray ka talageliyey ka tala bixiyey aan qiimeynay waxaan go'aansanay aniga iyo deegaankayguba in aan ku soo biirno xisbiga rajada shacabka ee wadani taasi oo keentay in baahiyaadka bulshada iyo deegaanadayada iyo baahiyaadka ay qabaan markii aan qiimeynay aan la tashanay aan soo qiimeynay baahiyaadkoogii aan i ogaanay inoo soo baxday 4/14 sane ee xisbiga kulmiye shaqaynayay inaana wax deegaankayga wax horumara iyo wax mashaariica iyo wax laga qabtay aanay jirin haba ugu sii badnaata 7 sane ee ugu dambeysay oo aan anigu ka ahaa iskuduwe iyo maamulo gobolka Salal waxaa jiray baahiyo fara badan duruufo fara badan cidhiidhi fara badan iyo howlo fara badan oo gobolka ka dhacay taas dib baan ka soo sheegi doonaa riboodkeeda iyo warbixintooda oo dhammaystira ma wan haynaa iyo tacaddiyada iyo baahiyaha iyo cidhiidhigii culayska saaran dadka deegaanadeeda ku nool annagoo deegaankaygu yahay minlowyacaddo ilaa iyo eri boorame marka waxaan isla garano isla qiimeynay in xisbiga rajada shacabka aan codka siino isagana berita ka maalin aan kula xisaabtano waxqabadka deegaamadayada waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo ay taariikhdu tahay 4/14 inaan ku soo biiro xisbiga shacabka rajada shacabka ee wadani aad iyo aad ba u mahadsan yihiin madaxday soo dhaweysay guddoomiyaha xisbiga xoogayayaasha iyo afhayeenka xisbiga ba barbarkeega taagan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maanta waxaan ballan qaadayaa inaan xisbiga kusoo kordhin doono cod cudud iyo taageero deegaamadaydoo dhana oo aan degannahay waayo keligii maanta ma socdee talo iyo waxaan ku socdaa go'aan deegaankayga ah aan matalo degan yahay dud cusmaan oo dhan aad iyo aad baad mahadsantihiin kolley wixii dambe dib baan ka soo sheegi doonaa waan faahfaahin doonaa taageerada iyo cududda iyo dadkayguna kolley waan xafladooga iyo hawlooga dib baan ka geli doonaa waxaan u sheegayaa un maamulka gobolkiisu dhacay ee gobolka Salal ee cunaqabataynta 7 sano ee badda xidhay ee beriga xidhay ee milixda xidhay waxaan u sheegi doonaa waan ballan qaadayaa maanta iyagoo cararayo kabaha ka cararayo ordaya inay gobolka ka soo bixi doonaan oon ti ay ugu liseen ugu anaguna aan ugu lisi doono maanta anigoo ah Naasir Cabdo waxaan maanta si rasmi ah u shaacinayaa inaan ka mid noqday xisbigii talab badan oon muddo dhowr bilood aan ku maqnaa deegaankayga la soo tashanayay dadkayga la soo tashanayay ragga baabuurta kaxeeyo yaqaanaan oo aan inta gaarigu joogay hadda intii waan ka dhaqaajiyey dhiida loo dhaqaajiyey xagga isbeddelka dabeylaha isbeddelka ee ka socda dhammaangeyga Somaliland gaar ahaan gobolka Awdal markii deegaankayga iyo dadkayga tashi badan aan la soo sameeyey muddo 15 sannadood ah oo deegaankayga waxqabad kama helin dadkayga kulmiya waxqabad kama helin xag horumara arrimaha bulshada iska daa xitaa xilo lagu magacaabay hal shaqaale una ka helin tashiga iyo gorfeyn far badan markaan soo sameynay waxaan isla qaadanay dadkayga deegaankayga anigoo hormuud u ah oo ay soo daba socdeen dhammaan dadkayga deegaanadeedii in aan ka mid noqdo xisbiga wadani xubnaha ugu
مهمسن هذا كبير يعني يا عبد الفتاح حسبي وحنون نمد أنا لك للهين أو صل بلادن أو دبيشي إسبدل كي يدوفانت قبلك هذا هو موقعه وانكسره وهاي مسؤولين تيجسره ويجي حسبي قاودني كمد بانا هاي وحنن إلى كريتشينيا إن إسبدل كا كالم في فرعون أو مهمة أنك قادم دانو. داد که یه دیگه اینکه یه گناه کوش شو بی دانه ایش بیگه ودنی